تسمعي أخواتي عيد نداء همبليو همبليو شابيلي شابيلي همبليو شابيلي شابيلي. السلام عليكم، رمضان مبارك، سنة قرى ونحسن. مقعيب عبد الله عثمان عداني وحان هاي مدح شقدي شقالها إيه مدح برنامج ده شبلة وحنود بعد دقي إن سنة جودة سقالة توانات يا أساس شبلة هم باليو سنة جودة وعن مقعي هو محمد علي محمد وحنا هي مدح وركة تي في كشبلة وحين ما أنت ود بعد دقي إن سقالة توان سنة جودة دي كسورة قتي مركي لا أساس شبكة ده وربحين تشبلة waxaan dhamaan dadka nadaawada iyo kuwa dhageystaan leeyahay hambalyo oo aan maanta u dabaaldegayno 19 sano guuradi ka soo wareegatay markii la aasaasay warbaahinta shabeelle Ramadaanul Kariim hambalyo hambalyo shingani shiqiyo hargeysiyo Ramadaan Kariim. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, waxaan ahay madaxa wararka shabeelle. Waxaan hambalyo leeyahay dhamaan dhegeystayaasha raadiyaha iyo TV-ga ee shabeelle oo u dabaaldegaya sanad guuradii 19aad markii dibadda loo taagay warbaahinta shabeelle Media Network. Waxaan leeyahay dhammaan ummada ku xiran hambalyo hambalyo. Magacaygu waa Shukri Nuur Sabriye, waxaan ahay madaxa marketing-ga shabeelle. Waxaan u dabaaldegaynaa 19 sanad guuradii ka soo wareegatay markii midbada loo aasay shabeelle Media Network. Hambalyo hambalyo. Waa sidii sanadku waxa ku beegantahay 17ka bisha Febraayo sanadka 2022. Qodobada timaha doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona magacaygu waa Aadan Daahir Cabdi Aadan Diyeesh oo kamid ah wariyaasha shabakada warbaahinta ee shabeelle. Waxaan ka mid ahay soo saarayaasha barnaamijyada ee shabeelle. Waxaan hambalyo leeyahay 19 guuradii ka soo wareegatay warbaahinta shabeelle. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed, waxaan ahay madaxa farsamada TV-ga ee shabeelle TV. waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 19aad ee aasaaska shabeelle Media Network. Waxaan leenahay dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran TV-ga iyo idaacadda shabeelle hambalyo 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 sanad guur wacan. بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Nafsi Xuseen Cabdi, waxaan ka mid ahay war aqriyaasha iyo barnaamij soo saarayaasha shabakada warbaahinta shabeelle. waxaan shabakadeeda ugu hambalyeynayaa 19 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay shabeelle Media Network. hambalyo hambalyo hambalyo. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaan ahay, kana tirsan baxda shabeelle, gaar ahaana qaybta war soo saarka. waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha iyo dhegeystayaasha telefishinka iyo raadiyaha shabeelle sanad guuro wanaagsan. sanad guuro wanaagsan. magacaygu waa Ayaan Nuur Xirsi, waxaan ka mid ahay barnaamij soo saarayaasha iyo sidoo kale war aqriyaasha TV-ga iyo raadiyaha shabeelle. dhammaan daawadayaasha ku xiran TV-ga iyo raadiyaha shabeelle waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan oo shabeelle waa ay 19 sano jirsatay. hambalyo hambalyo. magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse, waxaan ka mid ahay wardoonayaasha shabakada warbaahinta shabeelle oo maanta u dabaaldegaysa sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay shabakada warbaahinta shabeelle. dhammaan maamulka shaqaalaha iyo dhegeystayaasha shabeelle waxaan leeyahay hambalyo. Ramadaan Kariim, sanad guuro wanaagsan. magacaygu waa Caaqil Axmed Guuleed Caaqil Naanaale, waxaan ahay madaxa farsamada Radio Shabeelle.
waxaan u dabaal degaynaa sanad guuradii 19aad ee aasaaska Shabeelle. Hambalyo, hambalyo, sanad guura wanaagsan. Hambalyo, hambalyo, magacaygu waa Fortuna Maxamuud Axmed. Waxaan ahay wardoona ka tirsan shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaan u dabaal degaynaa 19 guuradii ka soo wareegatay markii dhidabada loo aasay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Hambalyo, hambalyo. magacaygu waa Mahad Maxamed Cabdulle. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaan qayb ka ahay barnaamij soo saarayaasha raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle. Waxaan shabakadda warbaahinta Shabeelle kala qaybgalayaa sanad guuradii 4aad oo markaasi aan ka mid ahay howlwadeennada Shabeelle. Waxaan shaqaalaha maamulka iyo sidoo kale dhageystayaasha iyo daawadayaasha TV-ga Shabeelle ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaan hambalya leeyahay dhammaan shaqaalaha maamulka, daawadayaasha TV-ga iyo sidoo kale dhageystayaasha raadiyaha. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.